shaqaaqa laga soo sheegay iyo gobolkan awdalge barigiisa een meelaha la yaaso Soomaal oo aan maqlano in ciidana ay askarta booliskuna ay dhaawac ka soo gaareen meesha shaqaaqa ka dhacday aad iyo aad baan shaqaaqada ugu xunahay een waxaan dadka ku bogaadinaya maadaama deegaanka ka soo jeedo in nabadgelyada la ilaaliyo ciidanka nabadgelyadana la ilaaliyo la maqlo loo hoggaansamo kulli waxaan umaleynayaa inay sida dhabta tahay de boolisku danta iyo nabadgelyada dadka unbay u socdaanay iyagu beerana meesha kama rabaan duugna kama rabaan daagna kama cunaanay laakiin dadku waa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo ciidanka iyo ay qiimeeyaan awaamirta iyo madaxnimadana ay markaa ilaaliyaan horta runtii intaasaan ku dhaafi lahaa waana ka xumaay wixii dhaawac gaaray ilaahayna waxaan ka baryayaa ciddii dhaawacana inuu een u boogatayo waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi safarkii uu ku tegay dalka Mareykanka iyo waftigii ballaadhnaa ee uu hoggaaminayay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxaa galoon doonayaa inaan halkan ka hambalyeeyo oon iyagana si gaara u hambalyeeyo shacabka Soomaaliland muxaafid iyo mucaaridba sidii mugga iyo miisaankaba lahayd ee ay u taageereen tegistiisa ay ugu taageereen aad iyo aad baan iyadana u hambalyeynayaa waxaa galoon doonayaa inaan iyadana hambalyeeyo sidii mugga iyo miisaankaba lahayd ee shacabka reer Mareykan ay ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaaliland halkaa joogta iyo dalka Mareykanka waa uu madaxweynaha iyo waftigiisa u soo dhoweeyey aad iyo aad baan u taageersanahay runtii waa markii ugu horreysay ee shacabka Soomaaliland laga ictiraafo ama loogu dhawaado ama ay u ekaato in Mareykanku uu soo joogsaday qadiyadda Soomaaliland aw ka sooco qadiyadda Soomaaliyeed oo uu si gaar ah u eego runtii waana yacni markii la hor dhigay ee la joojiyay dalka Mareykanku wuu garowsaday sidii waftiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigiisu sidii ay u dhigeen iyo siyaasaddii ay wadeen runtii aad iyo aad bay saxaafadaha caalamku ugana sheekeeyeen waxaana sheegeen inuu Mareykanku ugu qancay sidaa darteed yacni Mareykanka sidii mugga iyo miisaankaba lahayd ee ugu soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliland ay ugu soo dhaweysay waa wax aad loogu farxo waana markii ugu horreysay ee baasaboorka Soomaaliland iyo calanka Soomaaliland ba ay ka dhex babadaan cariga Mareykanka runtii Mareykanku dowlad keliya maahe dee adduunka marka saddex loo qaybiyo afar marka loo qaybiyo saddex baa saaxiib la isaga saddexda saaxiib la yihi wixii uu saaxiib la noqdana iyaguna saaxiib bay la noqdaan runtii halkaasuu ka soo dhawaaday ictiraafka Soomaaliland dee waa waddadii ugu dhoweyd ee ictiraafka Soomaaliland lagu gaadh lahaa halkaa wey halkii adduunka looga taliya ilaahay inta ka sokaysa waddalka Mareykanka runtii dalkii Mareykanka ayay tahay waxaana laga yaabaa haddii ilaahay yidhaahdo beryaha qaarkood in calanka ow calamada la mid noqon doono Washington uu ka suran yahay runtii arrinkaas inay Mareykanka Soomaaliland soo joogsado madaxweynaha dowladda Soomaalilandna ay Mareykanka ay iyaduna tagto la wada fadhiisto oo la isfahmo la isdhanasado la isxog warsado xaqiiqdana la isku sheego waxaa suurtageliyay waa safiirka u fadhiya dalka Mareykanka ee Soomaaliland mudane Bashiir Good ninkaas oo ah reer awdala aad iyo aad baan ugu ammaanayaa waana ku mahadsan yahay yacni sida qarannimada leh iyo qofnimada leh karaamada leh ee uu shaqeeyo arrintaa xiriirka Soomaaliland iyo Mareykanka isku soo dhaweeyey runtii waxaa la yidhi dumar aan caanaha loli aqoon baabari haweene waxay ku yidhaahdeen islaantaa heblaa iyo caanaha ma loli taqaan kaliishii markay tahay bay unba soddon qaadaho soddon galaan oo subiga ay ku jiraan bay soo dhigtay dabeetana waxay tidhi maantaba goodira subag ma lolin ha la yidhaahdo horta maantaba awdal Soomaaliland ma aaminsana maantaba ha la yidhaahdo wakaa carigii Mareykanka nin reer awdalhii ku soo dhaweeyey ee uu isku soo dhaweeyey ee uu maanta cilaaqaadkood Mareykanka iyo Soomaaliland ay sidaa tahay runtii madaxweynuhu markii uu soo noqday si farxadaysa buu u soo noqday imaatiyadii hore iyo waftiyadii ka horreeyeyna si ka farxad badan buu ayuu shalay u muuqday waxaanu sheegay in waxaanu inoo keenay oo uu u waramay shacabkii Soomaaliland ee caasimada joogay iyo kuwii TV-ga kala hadlayba inuu laba qodob oo muhiima ka keenay madaxweynuhu dalka Mareykanka wuxuu yidhi weersan iyo weersan warsan iyo weersan baan idin wadaa
runtii arrinku halkaas uu ku dhan yahay waxaa jira hadal kooban oo haddana xaaladdu la wada koobay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo waftigiisa. Waxaa kaloona aad halkan uga hambalyeynayaa safiirka Soomaaliland Mr. Bashiir Sheekh Cumar Good oo runtii aad iyo aad arrintaa u fudaydiyey. Waxaanan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi, haddii afar caynkaas oo kala madaxweynaha haddii yaru magacaabi lahayd, waxaa laga yaabaa inaanay Soomaaliland maanta dhafoorkan lahaateen ictiraaf gudan oo mar hore iman lahaa. Aad baan ku bogaadinayaa madaxweyne. Waxaa kaloona aad iyo aad halkan uga bogaadinayaa shacabkii caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ku noolaa, sidii Muge iyo Miisaankaba lahayd ay shalay u soo dhoweeyeen oo annagoo maqan waajibkiina saare ay iyagu naga gudeen. Aad baan uga mahadcelinayaa.